mid ka mid ah dhaqamada cajiibka ay leeyihiin dadka ku dhaqan deegaanka Xaaji Cali ee duleedka ka ah magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaqamo kala duwan ayay leeyihiin dadkan, waxa ayna sanadkiiba mar iskugu yimaadaan goob fagaare ah, halkaas oo ay ku soo bandhigaan dhaqamada kala duwan oo ay leeyihiin. Waxaana lagu soo bandhigaa suugaan kala duwan oo ay tirinayaan dadka halkan ku dhaqan. Goobtan dadkan iga dambeeya ee inta ka soo socda waxay isku diyaarinayaan oo ayna qaybna ka yihiin dhaqamada kala duwan ee halkan lagu soo bandhigayo. Sidaad u jeedaan, haween, caruur, dad da'ah iyo sidoo kale dad kala duwan ayay iskugu jiraan dadka halkan ku sugan, waxayna ka turjumayaan dhaqamada ay leeyihiin sanadkiiba mar la soo bandhigo. daryanka rasaasta iyo holaca ka baxaya afka qoryaha idiin muuqanaya kama turjumaysa in halkan uu ka socdo dagaal u dhexeeya laba dhinac ee waa barbilowga dabaaldeg dhaqameedka dadka ku nool deegaanka Xaaji Cali oo hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sanadkiiba mar ayay dadka tuuladan ku dhaqan sameeyaan ciyaaro dhaqameedyadan oo lagu soo bandhigo suugaan kala duwan sida shirib, shabshablo, waalo, gabay, guru, ulisuqo iyo suugaan kale oo caadi iyo dhaqan u ah dadka dega deegaanka Xaaji Cali iyo deegaanada kale ee kaabiga ku haya. afar tagar guulaadna maanta haysatiin dhaqamada soo dhig soo badhigno cid kastaba wixii dhibta way isaga timaadaa cid kastaba wixii dhibta way isaga timaadaa say uga kori laheed muga anugu haddaa ha saasaan kuugu sanay suugaanta iyo shirabka waa lagu sheegaa afkana waa laga sheegaa waxaana la yidhaah wixii waayeelku awadu ku hadaaqo ee ilmuhu subaxii sheegaanaa la yidhi wixii waayeelku ku waramo ah ilmaha xoolaha jaray sheegaanaa la yidhi ma garata muga maadaama anuu joogna halkan hadda dadka ay siyaasayna iyo waxgaradka ayna magaalooyinka jiraan dad ayna wax la qaybsadaan dad ayna wax la qaybsadaan ma garata waxaana la yidhi kugta biyuhu lagu shubo karkay wada ekeeyaan muga saas aawadeer wax dhaqan ujeedo aanu leenahay isugu nimid mahan ciyaaraha guudo anugu naqaano waxa waa shir amba loo yaqaano suugaan fanka iyo suugaantaa la yidhaah fanka anugu ma naqaan waa dadka qataarada iyo tuma iyo heesaha iyo waxeewaa anugu abgaalaanaa suugaanaa naqaana waxaan naqaa shirib gaba taagtaaga shabashabo caweys surow maaso waalo hobalay aha wax walbaa naqaa shabshable saas waay anugu dhaqankaa cayaartaan. dhaqamada cajiibka ah ee intii aanu ku sugnayn deegaanka Xaaji Cali aan ku aragna waxaa ka mid ahaa dibi qoorta loo suray, kuulo iyo sharaxaad kale oo qayb ka ahaa ciyaaro dhaqameedka la soo bandhigay balse ugu dambeyntii la gowracay bandhigga kadib. intii aniga aan wax garno amba aabayaashay amba abkowyaashay amba mar abuulankay ambuurahan oo la yiraah Xaaji Cali ama meesha la yiraah xawaalo Xaaji Talxo meel la yiraah dibigaas guduudan labadii sanaba mar amba saddexdii sanaba mar amba sanadkiiba mar in qabiilka laysugu keeno laysku baro is-aragyo inta cududiisu dhan tahay inta maaragtayaahu ku soo siyaaday inta oo maaragtayaahu dadka xirsixirka amba duqowda ah ay dadka ku eegto isku tusto saasaa horta dibiga loola jeeda. dhaqamada dadka reer Xaaji Cali ay leeyihiin waa ka mid waa iska dhaqan waaye dhaqan waaye waa tacdaade heyga toosto eebow baaska nooga booti saasaa la yiraah wax iska dhaqana waaye maa wax maaragta hadda kitaabiya ma ah. baaxadda deegaanka oo u jira qiyaastii ilaa iyo 23 kilomitir dhanka waqooyi galbeed degmada Cadale ayaa sii fidaya marba marka ka dambeysa tan iyo markii la aasaasay deegaanka oo laga joogo ku dhawaad 50 sano sida uu ku waramayo Cumar Xasan Cali Kacle oo ka mid ahaa waayo joogii ilaa iyo dhalashadiisii dhinacna aan uga bixin deegaanka Xaaji Cali. horta degmada Cadale aniga intaan uga fawaaq waqtiga weynaa dagaalka hor dhacay waxaa laga joogaa kun
سدح بقول يصدق ما لقى جوجا دجال ككنع يا عضله أو سيد برقش سدسك دلاي كذا هاي أنا يقبت وكذا نين عربي وهاي وأمرك وغريسة ما جهرنا أنا وحنا وقلنا مثي لحدا يشني جرنا وقلنا مثي ورن كاسي قاشان كاسا أنا ما كنت دجال خجر ورن كمل ذو حالي جري يا ليه قاشان كان جري يا ليه سالو سقانيبا وحباك جري ما في ما كفي ما ما كفي ستر جري ما غير كيس هو ورن كان وحالي تيري وهو كسب بقولي أنت سنو جوجا وأجرت تمرها يا حاجة على تولين فيش مركو شو عضلة لو استقعد دلائي كله أنت أسوأ أبا وحلقة جوجا كونتون يشان سنة حلقة جوجا مدة على مرك الأس أساي كونتون يشان سنة حلقة جوجا إلى أنت أسنا والغن هراي كونتون يشان سنة أنت قبل نه وحاجة على وتر ماي بيره وحبه ولا جواي وضد حولي هي يهستان نأيو أبارو كرقاثي وذهب نولي هنا ولكن مكنك كل كبغض لكن بدنا كما شغينه بري كان هذا بيرو وكو هذا دواش كعش إيش هذا أنت فريق الوجيدة سنة كهذا على سواء يجوكين وسواء رجع لك وسواء ما هو حبال رتين بيرو لسنا مرتين وحبال لقوا مهايو مر معاونة إلهي نقصو ديبو ضف نقصو ديبو بنا كان ورس ونركنا إيوه حولها نورها أو نوجوا أن كنا عفنا إلهي نقصوا rajada ay qabaan dadka ku nool deegaanka Xaji Cali oo ah deegan qiyaastii jiray ilaa iyo 10 sano sida ay sheegeen duqooda deegaankan ayaa waxa ay rajadoodu tahay in ay ka mid noqdaan deegaanada horumarkooda uu hagaagayo ee ka midka ah gobolka Shabeelaha Dhexe Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeel TV deegaanka Xaji Cali gobolka Shabeelaha Dhexe si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali MBIN kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta